waxaa golaha wasiirada dowladda galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen, shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada Baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlayay arrimaha amniga koowaad, marka koowaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado, degmooyinka Baxdo iyo degmada Wasil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka galmudug. Degmada Wasil waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxdaha isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey Baxdo iyo Wasil waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas, saa darteed si moralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si degdeg ah si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment ku soo samaynay gobolka Mudug iyo Galguduud inaannu iyagana degdeg golaha wasiirada u horkeenno, meelaha aanaa tegaynin oo adeegii bulshada u baahanna wasaaradda arrimaha guduhu si degdeg ah ayay u gaari doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.